soomaaliya ayaa yeah u baahan lacag dhan hal dhibic lix bilyan oo doollarka mareykanka si wax loogu qabto dad gaaraya handhibiclabo milyan oo qof oo ka mid ah lix dhibic sagaal milyan oo u baahan gargaar nafbadbaadin ah kulan ku saabsanaa qorsheynta ka jawaabista baahiyaha baniaadamnimo ee soomaaliya oo ay isugu yimaadeen madaxda hay-adaha bani aadamnimada qaramada midoobe dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo bandhigay qorshaha bani aadamnimo ee soomaaliya sanadkan sanadka akuaaaaayaa waxaa hoos u dhacay lacagta kaalmada <rium> ee loo baahan yahay marka loo eego sanadkii aakuaaoo ahayd labadhibic lix bilyan oo dollarka mareykanka gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma maxamuud macalin cabduleh ayaa ku tilmaamay qiimeynta la sameeyey sanadkan ee lasoo bandhigay ay muujinayso in adduunka uu ka daalay <Dante> kaalmada soomaaliya dadka soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay istaakuleeyaan dalabkan kii hore wuxuu ahaa laba bilyan iyo lix boqol meesha uu halkan ka yahay hal bilyan iyo lix boqol waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo hal bilyan ayaa ku jiro macnaheedu ma ahan in ay soomaaliya xaaladdeedu ka sii fiicnaaneyso waa kasii fiicnaaneysaa ilahy idankiis laakiin xaaladdii waan ku jirnaa laakiin waxaa meesha ka muuqato in soomaaliya laga daalay oo soomaaliya sidii loo caawinayey ay adduunyada caawinaysa ee ka daashay n waxay marka meeshaasi na tuseysaa haddaan nahay dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed inaan annagu isku tashanno inaan dadkayna kaalmayno n dabcan waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa n adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso waad ogtihiin oo soomaaliya waxay soo martay n abaar ba-an oo macluul qadka loo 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 koray haddii aysan noo soo gurmo lahaynin adduunyaduna ay dhibaato weyn dheci laheeday oo ilaahiy uu naga badbaadiyey waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay oo marna fatahaad ah marna abaar ah sanadkan waxaa aad iyo aad loo taargargaraynayaa in la caawiyo dad dan shan milyan iyo laba boqoloo kun laakiinn niidisku waa ka badan yahay intaas laakiin iyadoo laga jawaabayo doonarka ama qolooyinka bixiyo deeqaha oo yidrahdeen sanadkaani annaga uma hayno wax badan ayaa lagu saleeyay intaas waxaan rabnaa marka inta ka dhiman inaan anagu isku tashanno xog aruurin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in laba ka mid ah shantii caruur ah ee da-doodu ka yartahay shan sano ay wajahayaan nafaqa daro afar dhibic saddex milyan oo qof ku dhawaad afar meelood meel dadka soomaaliyeed ayaa weli la ildaran cunno yari ba-an master gorge conway isku duwaha gargaarka bani aadamnimo ee soomaaliya ayaa sheegay inay aada ugu hanween yihiin dadaalada aan kala joogsiga lahayn oo ay wadaan dowladda soomaaliya iyo samafalayaasha caawinaya dadka tabaaleysan ee soomaaliyeed And do let me take this opportunity to appreciate the leadership role of the federal government through the Somalia Disaster Management Agency, SODMA, with whom we worked very closely over the course of the year, as well as with the state ministries of humanitarian affairs in responding to these shocks. We also do very much appreciate the incredibly important role played by national and local NGOs, the number of which partnering in the response has progressively grown and now makes up the largest group of humanitarian partners at 78%. tcommitment otun ndhumanitaria country ta tsanadkii tegay ee labakun saddex abatan waxaa hay-adaha sabafalka ay kaalmo bani aadamnimo gaarsiiyeen saddex dhibic sideed milyan oo qof zakri axmed muuse t v-ga shabellemuqdisho